musharaxiinta iyo xisbiyadu waxay soo arkaan dalkan inay ayagu leeyihiin, waxay soo arkaan ciday madaxtinimada ka rabaan dadka Soomaalida inay tahay, waxay soo arkaan dadkay xukumi doonaan haday kursiga Ilaahay siiyo dadka Soomaalida inay tahay, waxay ogyihiin wax kastoo maanta ay sheegaan berri in lasoo dib loo daari doono oo ay markaato u yihiin, waana sababta ay markasta dhacdooyinka si dhexdhexaada ugaga hadlaan iyagoon qolana taageerin. Marka ugu horeysa waxaan ayadaynaa badda Soomaaliya ee Kenya nagu haysato. Kenya iyo annagu bad iskuma haysanay, baddayna inagu haysata. Horta luqadda saas in loo dhigo waa inaad fahamtiin. Waxa la isku haystahay waa baddayna. Waxaan rajaynaynaa haddiiba cadaalada jirto oo maxkamaddaas la sheegaya ay maxkamad caadila tahay, ummaddaas Kenyaanka madaxdooda ma dhahayo dadka Kenya iyo dadka Soomaaliyeed waa dad daris ah, waa dad daris ahaan doona inta adduunkan laga duubay, waa dad dana aan kala go'i karin ka dhexeeyaan. Laakiin maamulka xukuma hadda Kenya madaxdooda wax hadda maax ka galay dhulka Soomaalida, hadduu bad yahay iyo hadduu berri yahayba, sidaa darteed waa damac ay ku hungoobi doonto. Kuwa iyadaka murqa waaweyn bay Soomaalidu iska xoreysay iyadoon intaa tiro ku dhammayn aqoonna ku dhammayn. Waxaan rajaynaa marka una rajaynaa waftiga saaka baxay ee Soomaaliyeed inay guul la soo noqon doonaan insha allah. Intaa kadib annagu waxaan rabnaa doorasho inay dhacdo. Waxaan rabnaa heshiiskii September la gaaray iyo kii kale Febraayo 16 lagu gaaro baydhabo in lagu shaqeeyo. Qayb ka manihin, waxna ka maynaan saxiixin hoggaanka dalka iyo wax dalka laga yeelayaan cod nagama leh. Laakiin waxaan iska taageernay wax kasta oo wax fududeynaya oo doorasho ku dhici karto oo ummadda Soomaaliyeed u aragto in wax ka soo baxayaan darafkana markasta. Ma fiirino annaga maxaa inoogu jiro dana. Halka kuwa saxiixay ay dan kale darteed ay ku diidayaan waxaysa Soomaalidu waa maamahdaa, wax ku maamahdaa, waxaad dhahday diid waa waxaad dhashay diid. Waxaan leeyahay horta kuwa saxiixay ee haddana waxay saxiixeen la xumaadeen creditkoodu ku baaba'ay sidaas. Qof wuxuu saxiixo aan fuli karin wax dambe oo lala saxiixo karaa ma jiraan. Waxaan rabnaa marka haddii ay socon weyso iyadina aayad qur-aana maaha, waa la bedeli karaa ra'yi bini'aadnimo ahaa. Haddii la bedelayo oo ay noqoto, waxaan maqalnaa in la leeyahay saamilayda siyaasadda waa in laga soo qayb gelshaa. Saamilayda siyaasadda ayaa ah annagu saamilayda siyaasadda waxaan noqonaa inta siyaasadda ka shaqeysa. Inta siyaasadda ka shaqeysa waxaa u horeeya axsaabta oo buuxiyey shuruudihii shuruucda waddanku doorasho u lahaa. Isuu diyaarinayay 5 sano lasoo dhaafay inay doorashada qayb ka noqdaan xisbi waxaa loo dhisaa dabcan in madax lagu noqdo. Haddii marka nimankii wax dafay ee iyagu isku koobay heshiiska intaqol isku xiray ay xaqdarro ku dirirsiisay, waxaan leeyahay xaqaha loo soo noqdo, ha lagu soo celiyo awoodda shacabka. Ma lihin berriyo berri dambo waa in doorasho cod iyo qof ay dhacdo. Waa kara karnaanan berriyo berri dambo iyo bisha soo socota la samayn karin. Laakiin bay'ana way loogu noqon karo waa in loo noqdaa haddii la heshii waayo. Waa ummaduhu markay wax isku qabtaan maxay noo qoran bay yidhaahdaan. Dastuurka dib ha loogu noqdo, shuruucdii doorasho ee baarlamaanka ansaxshaha lagu noqdo, ha lagu shaqeeyo. Tan kale dowladda hadda jirta waqtigeedu waa dhammaaday, iyadaana qirsanba muran uma baahna in waqtigii ka dhammaaday doorashooyin la aaday tahay. Annaguna waxaan ognahay in waqtigooda dhammaaday ay sii gaarsiyaal yihiin. Sida saaxibkay hadda sheegay, waa isku package, laba gole, gola dhexe, golaha fulinta ee labada gole oo ka koobnaa dowladdu. Kulligood kii ugu horreeyay wuxuu dhacay December, madaxweynaha ugu dambeeyay February uu ku ekaa. Marka hay-adaha lasoo doortay waqtigoodu dhammaado, kuwa la magacaabay baa sharciya
وتاس دوا او جيدا كلا نك سيدا كو دودا اي وا نين وا نين اولا جيدا بلاها قولنا اسكو قبيل انا قولنا اسكو قبيل مني واخ كلو يفسر الى بلاها باكيج كاس وسل دمادي وا ودا دحان وحنا او باهنا دورشين لا اد مر هدي بارلبانكا ايغا دن دلايو دحاي وحو دن بارلبانكا اصلكا نستوش كو خو غوراي بارلبانكا بارلبانكا ديسمبر كو اكا ادنا مارسن جو رئيس الوزراء يوم مدحوين يوم وزير يوم قليال كل قد وقت قد وارد ما دولة بعد ارتلا كد دولة شرعية ما تاينا هذا فهمتيه نبى يان راح ده سوى حكيري ماشان دولة ما جرت ما وقت دولة بعد ارتلا كد دولة قارسين سوتنا كد دولة شرعية ولا سوت دارتيني قارس سأدرت جروب ك اسمه موجين هوتل الجزيرة سلقو يا وحير هذا محاولة حكومة دا ولا حاجونينا لكن مدحوينا لا حاجون مين أنا وحنا ركع حكومة دا يوم مدحوينها هديب هدا مدل لا حاجون إلا وذا قف قف كل صوت دارت أود بدن كل قد واسكو مت هي جالسكو سيد أه إن لك على سعر ما قبوا وارد عدن صوف فريس تميس كان لرادان قبنا هدي دنا عكل الله دجانا هدي مدحوينا وقتي سد ما دي حكومة وقتي قد ما تكون نجوم الرجال دولة باكها الرئيسي annagu ma inaan arkin raisul wasaare iyo madaxweyne kala sharciye isku sharciye ha jireen shalay xasan sheekha doorashada maamulaya umar abdurashid wuu isla maamulayeen kuwana waxaan leeyahay isla maamula qaybta aad ku leedihiin oo sharcigu idin ogol yahay qaybta aan sharcigu idin ogolayna ka feejignaada oo dalka gelinna dagaal iyo dhibaatooyin waxaan idin ku taageerinaa wax sharcigu idin ogol yahay waxaan idin kaga soo horjeednaa wax sharcigu idin diidan siyaas darter annagu waxaan iskaga midaysanahay dawladda waqtigoorana wada dhamaaday loona baahan yahay doorashada lagu heshiiyay waa wal wanaagsan hadda saaka waxaan maqlaayay qoliyihii maamul goboleedada qaar kor inay wadanka xamri maadeen waxaan rajaynayaa heshiiska la saxayna dhameystiro doorashana wadanku aado waxaan ka digaa marka dawlad goboleedada inta ay halka fadhidaahi inta badan kuraasta maamul goboleedada jirtaan aanan loon diray yani dulmiga kamid ah dadka anoo kale in la yiraado waa inaad gobol u doonato kursiga waayo ta xamar ka tag malihid ay u dhaganta xamar adigu malihid oo dadba xamaashi kale leedahay ay u dhaganta haddana daruuftan iska ogolaanayna waayo waa dagaal xamar ku jeheysan inaan xamar wax laga dooran waxna lagu dooran dagaalka waa ogeyn hadda waxba soo kordhay xamar hal gubo qolyo qaba jira oo dagaal ka dhaco oo la isku dilo قولي ما لك لك سوى بابلها أجانب يسامى لها لك الحمد لله قوليه مدوغو مشرحين تنو واغا مهات علينا إنا يقونا إنا يبنان بيحي لغم مرنسنا اسكدافين بنان بحوا قبنا ومن سنة تستوركا أقل دولة دون الديد حق أما لها قضبك لواتنا هذا أقل و من دمت الإيشو أو شرعي أهواي ونقدنا الديد كرين لكن هدينا هدي قفنوغا ديمان عيو قفنوغا قحايو waa inaan ka fikirnaa inaan qofna naga qaxin oo gurigi uu ku noolaa ka qaxin lana dilin oon dhiig dambe waddanka aan laga fikirin wax kasta laga fogaado marka ay ku maadsan yihiin dowladana waxaan ugu baaqaynaa inay ogolaato banaanbaxyada sharciga xaq baa loo leeyahay qolyaha hadda siyaasaddu ka gashay iyagoo xilki waddanka ugu sarreeya soo qabtay haddana inay banaanbaxaana dee wax nagu cusub madaxweyneel banaanbaxaan laakiin iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dhowraan intay ay dhowri karaan xasiloonida waayo haddaan xasilooni jirin oo xasiloonida waddanka khalka la galay wallahi inaadan madaxweyne helaynin anna aadan wax ka duwanaan in dadka dariiqada joogaahi waliba kuugu horayad qaxaab noqonaysa adiga waayo sidaa dad ku aadaysanta marka aad reeyal nabadgelyo nabad deeqda nabadgelyo waa maran la wada huwan yahay mucaarad iyo muxaafad male aan wada ilaashanno aan ka wada shaqeynno